دمان بيش عالمك وحي اسكرا عين تلادا اه دالك ان لو دبا فريستو مامولك بنتلان وورك عدد معنى حالانا كسو بحايو وان اذي كدبا قينايو يعني انترناشنال كمينيتي معنى وحي سومالي دا كو امرين تلادا سومالي ان لو دبا فريستو هادا مارك يسي معنىه بنتلان سيداسي امر كو ديبين مر هاد ديباي دهين بيش عالمكو كونفورتا سوماليا نمانكي جوغي نظامك فدرالك اي كو فشلمين بنتلان اي اتاقن نظامك فدراليزم كدقالا ان كو بحيني وايا محيك لا تور دهين بيش عالمكا وحاسب بوحد الله اقوان صديبا اللي رمامولك بنتلان هودا سوماليانا ايه اي سي اوفيشالا لوغو وريجين ربا حسن شيخ محمود واد اجيد دامركا حسابت انا يكسو حماتي ماشي عرموح عفون ايه قرعب وحاوي وا سيف حسن ماشي عسي او ربعين او دباتوين قليو وحاوي ماشي عسي باش عالم كوي علامات سطي مالاها سيادة انكوشاك وحادوان لقد ساية حريوين قارعة اي اسكاليهين UK USA معنيه او عيدان كبنتلان ايو قد سايان وماشي وعرمو وحافون iyo garacad warkan aniga iga qaado anigu propaganda meeshan uma soo galo iyo markayse way ila tahay xaqiiqan ku soo gudbinaya macnaheedu dawladda Mareykanka iyo dawladda Ingiriiska xarmo iyo xafoon iyo garacad meesha la yiraado ciidamo Puntland ay leeyihiin in ay ku dhisan qorshahaasi ayay hoosta ka xariiqeen Saciid Cabdullaah Idani waxa soo martay hadda fursadii ugu qatarsanayd waxaana ka dareemi kartaa hadaladiisi oo qaab Soomaalinimo uu waramayo federaalka uu difaacayo wadara ogol oo afkiisa uu ku soo cilcelinayo maxaa yeelay warqada international community ga ayaa sidaas ku dhigan marka Saciid Cabdullaah Idani markay safarsadii ugu fiicnayd ayaad moodaa in hadda la siinayo weeyahay dhawaan waxa la yiri 75 qof oo ciidan macnaheedu 75 qof oo ciidanka gaarka ayaa loo diraya magaalada Kismaayo maxaa loogu talagalay in shirqoola meelahaas ay ka fuliyaan axmed madow waad maqashaa korneelka ayaa hadda nala jooga isagaan ka faa'iidi doonaa geopolitiga korneele idaacadda southern media corporation ku soo dhawoo soomaalidan wareeday cashar si soomaaliya iyo geogeed xagee bilow iyo dhamaad maanta adiga duruusta bixinaya macallinka meesha ku socod haye waa taaganahay waa la fiican yahay waa idin salaamay saawdan tihiin marka waxaan galeynaa horta faxraadan ka dhigeynaa sheekada malay maqlaa horta aad baa lagu maqlaa korneyl ku socdo waqtigaaga qaado faxraadan ka dhigeynaa faxrada ugu horeysa waxaan ka bilaabaynaa horta wad minist wada tashi qaran xaguu ka bilaawda xaguuna ku dhamaada macnaheygu waa fahamteena oo malaynaa halo waa lagu maqlaa korneyl isdaba dhigo haa marka macnahan ka hadlayna horta waxaan ka bilaabaynaa waa maxay waxa la yiraahdo wada tashi qaran qaran waa nation hoosta ka xariiqa nation macnihiisa waxa weeye shacab dhan ummad dhan xaguu ka bilaabnaa weeye su'aasha wuxuu ka bilaabanayaa horta intaanan isku imaanin dadkan waaweyn ee madax isku sheega waa in marka hore la tagaa tuulada tuulo inay kasoo bilaabato tuuladaas oo lala shiraayo nabadoonka tuuladaas iyo dadka degan xog aruurin la soo sameynaya ee qaranka wuxuu ka bilaabaa tuulad xog aruurinta laga soo sameynayo baahida tuuladaasi maxay tahay horta baahida haysa tuuladaasi waa in la ogaadaa marka waxaa soo gudbinaya tuuladaasi nabadoonkeeda ama ninka wax ka ah tuuladaasi ama madaxa noqdo ama ha noqdo nin adiga oo dowladda u dirtay markii tuulada laga soo aruuriyo ee shir la qaato waxaa lala imaanayaa degmada degmada iyo haddana waxaa la waafajinayaa tuulada baahideeda iyo degmada baahideeda waayo tuulo waxay u baahan tahay hal iskoola rug caafimaad geed la maro iyo guri yar oo haddii baabuurkaas hallaabo dadka rukaabka meel ay seexdaan ama mahayaro safar nooleysa la yiraahdo tuulooyinka adduunka dhan waa ku yaalaan tuulo kastoo amarta adduunkan waa bisri yar mahayar inay ku taalo kaalin shidaal yar inay ku taalo rug yar oo caafimaad degdeg ah inay ku taalo wadada inay fiican tahay inay wax baahida tuulada ceel iyo wax loo baahan yahay markii xogtaas tuulada laga soo helo degmada la imaanaa degmada iyo tuulada maxaa isku xiraya degmada maxay baahideeda tahay iyadana
minus ka ah maxaa plus ku ah tii la isku dira xogtaas markii la aruuriyo ya gobolka la taga gobolka marka ama sida hadda ay tahay dowlad goboleed ama gudoomiye gobol haduu jiro marka maayirka gobolkaas haddana gobolkii afariisanayo xogii tuulada degmada gobolka markii la isku keeno ya la isku aruurinaya gobolkaasna saasida u imaana markii loo sameeyo afti dastuuri ah baahoyinkooda la soo qoro amni ha noqoto ama national service ama baahi oo caama sida ceel sida iskuul sida waddo sida guri yaroo lagu nasto ama wax laga cuno kaalin jiraada haddii batroolka ka go-o iyo wax saasa markii intaas la helo kadib la aruuriyo maxaa ka jira dhibaatooyinka gobolka degmada tuulada markaas waxaa la isugu imaanayaa magaalada ee caasimada lagu sheego gudoomiye gobol kasta ama madaxweyne gobol kasta asoo wado ee la socdaan dad representative ka ah tuuladaas degmadaas iyo gobolkaba asoo la socdaan ee ah ururada bulshada iyo qolooyinka shaqaalaha ka ah dowladda marka wada yimaadaan waa la wada fariisanaa marka caasimada la fariisanaa xogihii ayaa la isku fiirinaa miisaaniyad gobol kasta tuulo kasta miisaaniyadeeda la fiirinaa waa la qorsheynaa markii la qorsheeyo laga wada hadlo oo xogta gobolkan gobol ka baahi badan yahay gobol wabiga uu leeyahy gobol wabiga malaha haddii hargeysa aan kasoo qaadno wabiga malaha dhul beereed maaha laakiin waxyaalo kale ay leedahay haddaan kasoo qaadno puntland adiga meel walba marka waxaa la isku shaandhaynaa baahiyooyinkaas waxaa la qoondaynaa miisaaniyadaha si loo kala qorsheyn lahay waxaasoo dhan kadib markay laisku raaco arrintii ay isku raacaan maayarka xamar yaa duqa magaalada in la kasa masaaro waay iyo gudoomiyaha gobolka hadda maaha yuusuf wadaala iska ah labadaba ay shir wada fashi fadhiisanaya maaha ma gudoomiyaha gobolka banaadir maaha duqa magaalada midaa fadhiisanaya marka intaasay fadhiistaan yaa waxaa loo gudbinayaa baarlamaankii iyadoo gobol kasta oo kasoo shiray baarlamaanadoodii khaaska ah ay isku soo raaceen oo feelalkii la wato baarlamaankii guud dowladda la imanaa arrintiiaa la falanqaynaa waa la fiirinaa waxaa la suubinaa codbixin in guddi qaranka fadhiisan karo markaa kadib madaxweynaha arrinta loo geynaa madaxweynaha waxaa isku soo harayaa marka sida hadda ay tahay dhammaan waxaa qaranka matala gobol kasta gudoomiyihiisa gudoomiyaha degmada iyo nabadoonka tuuladaasi saddex saddexa loo fadhiisanaa oo nin kasta oo wato arrinkiisa khaaska ah maaha cabdicaziiza yimid qoorqoona yimid sheekada lamid ah waa qaran markaan ka hadlayno waa nation hoosta ka carriir nation ma aha saddex qof inay isku yimaadaan maxaan ka hadlaa amniga la dagaalanka shabaab iyo bla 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 sheeke aan loo joogo taasi lama yidhaaha wadatashi qaran waxaa la yidhaahaa xatooyo qaran ma aha waxa la yidhaha wadatashi qaran wadatashi qaran haddoo broseskaas soo marin wax wadatashi qaran meesha la yidhaaha ma jiraan qaran lagama hadlin dana gaara laga hadlin taasi meeshaa naaga baxna okay okay taas ma laga hayaa maiga haysaa intaa laga hayaa cashar okay waa yahay casharka waa inuu saasu socdaa lana qaran yaa jira qowmiyadaa jira wa jacalnaakum shucuub adduunka maxaa la dhahaa shacab weynaha adduunka haddana maxay noqotay qaramada midoobay qaramada midoobay waa macnaha dowlada markay noqdaan shucuubtaas markay dowlada isku qaybiyaan shacabkii markaa waxaa ka hoos baxaya wax la yidhaahaa qowmiyado qowmiyadaha waxay noqonayaan sida qabaailka ama qowmiyada hadda haddii aan dhahno mailand oo kale waa qowmiyad jermalka waa arkaysaa switzerland ku nooshahay waa saddex qowmiyad talyaani faransiis iyo jermal maxay u noqdeen saddex afaa lagu hadlaa switzerland mise maaha waa saddex qowmiyadafar waay weliba reeta romanisha afar ku ah taas waaba yartahay laakiin saddex waaweyna saddexdan romanishka waa iska yaryahay laakiin barda qowmiyad yar oo laga tiiro badan yahay lakiin luzan iyo faransiiska laga hadlaa berne iyo zurin jermalka laga hadlaa markii la tagana maxay geneve iyo meelaha ilaa como talyaaniga aftalyaniga lagu hadlaa marka qowmiyadahaasi qowmiyad kasta xaqay leedahay qowmiyadii marka waa qowmiyad hadda mailand haddii aan dhara waa qowmiyad af gooniya leh marka qowmiyadii aa kasoo hoos baxaya waxaa la yidhaahda shucuubta
شعوب أمريكا ليش إنك مثليش ما هي قومية ليش إنه مثليش مركي عدي وحصل قومية حوي أنيش إنك أنا مثليش this is not a nation كان نوشن معها وإحنا قاعد لاينا معها وحليرها إن ورتشي خرم وورتشي ضد جارة إسكوتان إدنا جارة كوتان تاسي وامد أن أنا أجيب حين محوها إن ورتشي خرم مركي لقاعد لايو حبرتان عيجا نفسه وكم ملاحظ السفير هذا جيتان كله يوكل يسندو أنا وجعلين يكل يستان ورتشي خرم وآ تزت ماشي وقصو بالله وطولة ماشي وكل ما لو حفيزك ملاحظه إذا وآي فريسنا ين إن نبضانك تقول لا قدوميها دقمنا يقدوميها قبل كامع مدحوينا سيد عبد عزيز وعبد يحيى أنت أنا مركي لقي ما ذنى عصمة مركي لقي ما ذنى وإنك على بحسن هذا ماير يوم حوها إن محلك اللي يجري ماير كي وحال اللي يجري قدوميها قبل يدوخ مقالة إن مركا وإنك على بحان هلنا وحو مثلها يا وحو لفري سنة يا قدوميها كدقمويك هلنا وحو لفري سنة ama waxa qaranka ee markaas ay arintu ku soo biyo shubato marka sidaas laga yimaado eftidaas la aruriyo ya waxa la qorsheeyaa baahida qaranka ka jirta baahi gobol kasta tuulo kasta degmo kasta baahidiisa laga hadla including the capital caasimada ay ku jirta nafteeda leena caasimada markasta waxa degan qowmiyada isu tagay nin kasto oo caasimada jooga ama wasiir ha noqdo ama waxa noqdo maree ان اي مش هنخضع من مريا سومال لانس نخضع من مريا هنخضع ان بانكي قد حس خومية ومتلاء وخومية وكوية مالا مركا خومية لها سي النفط والروحي ليهين خايب سي سيلا سوكا لا ان انك استقود دو ذكرة خومية دي سي مركا عدو حدي ان سيلا مركا لكن سيلا اي ليهين انك اولا ساشي خارن قوانك قارينا او وحن ربنا كشيغينا this is disaster وحن وديزاستر taas meeshan kaga baxnay waxaan galeynaa marka arinka shidaalka petrolka isna ee tuzad malay maqla aad iyo aad cornel arinka shidaalka aan galeynaa marka ay timaado mashruuc kasto ama warshad aan noqoto maxalan warshad waxa la rabaa in la sameeyo warshada in maxuu aan ka soo qaadno warshada in biraha oo kale tan biraashi daama warshada xageen laga dhisa ay ku fiican tahay waxa la fiiriya intee laga heli kara birta shubka arada laga sameeyo tuulada ku taa midna hadda buurha ka boo kala dhacni ama maxay shalambuud bacad badan ayaa leeyo tii bacad calinta laga soo wajiyo bacadkaas waxa laga sameeyaa dhalada adduunka ugu qaalisan waxa laga hela bacad calinta shalambuud waa tii aan uu sameen jiray maxamed barre bacad calinta shalambuud mashruuc la dhigay shalambuud markii la tagayo shalambood yaa degan waa warshada aan sameeyna maxamed shalambood dadka degan aafti laga soo qaaday warshadaas la rabaa in la dhisto ee ah warshada muraayadaha soo saarta ee dhalooyinka warshadaas yaa fursad ka helaya warshadaas waa inay shaqaalooda 180 noqdaan dadka gobolkaas degan ayaga inay fursado shaqo meesha shaqo abuur laga sameeyo waa bedelki laana waxa iimaanaya climate change tan hadda ay ku mashquulsan tahay gabadha maxaydana al-mahzumi climate ka laga hadlaa marka dadkaasi waxay tahay marna negative marna positive waa tahay mar waa negative oo sunta ay soo daynaysaa xaqad waxa sunku daynaya jawiga tuuladaasi ama rugta laga qolay laga dhisay warshada marka waa in ogolaansho laga hela dadka meesha degan ee ay sameeyaan afti dastuuri ah in laga dhisi loona sheego positivekeeda waa sidaas caruurtiina dhan oo wada shaqeynaysa rag iyo dumarba qaarna kaaraatiina xiraan iyo injineerayna wixii mekaanika ah wixii sidaas loo sameeynaa marka shaqaawurna ayaga ku xaqle waayo hadee warshad meel kale laga dhisa hadii aan dhahno qandala iyo aan kasoo qaadanay ilaa xoreey xibay ahayd ee laga sameeyay laba warshad ay ka baxaysay maxay ahayd kaluunki qandala ee laga sameeyay waa inay marka reer Khandala iyo reer Lascore ay noqdaan majority-ga meesha wax ka helaya laana dhibaatooda oo climate-ka ayay ku dhiceysa waa inay bedelkeeda helaan inay hoosho dhan ama shaqaaleynta ama autista ha noqdo ama injineer ha noqdo ama mechanic ha noqdo ama kalkaaliye ha noqdo oo dadkan qabarada saacidaayo ama wuxu doona ha noqdo ama xataa goolooyalka ama security-ga waa inay ayaga ahaadaan ayaga yaqaan dadka wadanka degan waa markaas sidoo kale tiirto
مركانو تقن عفقوية وحالا بسو بورسيدي تيب توب اسو ساري جيستي ان عبتان فراح بلان اسو ساري جيستي وحول با محاجرة لان بيرها افقوية كسو بحايان اوتوماتيك ورسيدي تقايان سيل لوس ما هي عصير كأسان اوخاذنين ترسبور بلان ترسبور بلان وحكستو حي اباني هين كالكوليشن ترسبور ان لقى فكره ديزل كان لقى فكره وحول لقى فكره marka waa inay noqotaa meesha wax laga sameeynaayo meel ku dhow ama raw material ka ama raw material waa taqaan aan umaleynaa mise Soomaali waxa uu wax lagu yiraahdaa qaab Soomaali raw material markay si qalabka ceyriinka wali aan la warshadeyn waxa ceyriinka ma ay lagu sheedeynaayo meesha ugu fiican ee laga heli karo hadii aan jiraa hadda oo kale snipeyaasha ee warshadda sugarta ee Johor ku taali qasabka aad u aad baxay Johor taran yara ku yaali beeraha laga soo gura automatic warshadda la soo gelinaa marka sokorta laga sameeyo waxa laga sii suubinay dacas kan kabaan roobka laga gishto waxa laga sameeyay jiray khamri waxa laga sameeyay jiray dharkan bacda dhiqada lagu dhaxmaro sokorta meesha laga lisay marka automatic marka yaa ka shaqeynayo way dadka meesha lag yaa ka noqonay madax ninka meesha uu bishtay wax soo bartay hadii la waayo ama nin gobolka laga keenay mid kale waxa laga keenay nin aan reer Johor ahayn waxa laga dhigi mareeyaha warshadaasi culmigeedo leey midalan waa in la helaa nin RGR ay lagayay marka shalanbood asna maray ka noqdo waxa la integration isdhexgal bulshada si ninkaasi musuqmaasuq laaga ilaaliyo oo san ugu wixii ugu heelin reerkiisa uu dhihin in adeerkii horeen ay deeyeen qora marka maareeyna waa isdhaafsada sidaas la sameeyaa maareeyaha gobolkan laga keeno warshadan laga sameeynaayo meelka si Cali Khalif uu geeyay warshadii mareeyay ana Khalif la soo waayay kulba hanta badan ma degana kismaayo marka Cali Khalif waxa la geeyay warshadii mareeyay oo sokorta labaad noqotay ee laga sameeynaayo marka sidaas oo kale wax waa la soo jeedaa marka petrol aan nimid faaza ugu weyn waay sidii aan u dhageysto marka arinka ma lay maqla horta waa lagu maqlaa telefoonka dhow bas ha petrol kan noqonay marka arinka petrol kan soo galay soo ma hade hadiyad petrol بترول الخوين انا بترول انت الخوين معاك هوريه وحا كهوريه تلابوين ادي ادوفو وحا كهوريه بترول انت الخوين وحا لا يراهو سيرفي ميل كاستا انت كيب متر او كجيره بترول كو ماركا تهش تاس انت كيب متر ماشي كو جيره اي سيرفي لا سميهو وحا لا لا غورغورتمايا kooxda shirkadaas iimaaneysa ay wax sameeyneen shirkadaas waxa bay graafiyeen ama warbixinteeda la fiirinay shirkadan dambi hore ma soo gashay insurance-geeda ilaa heerka uu gaarsiisan yahay insurance fiican ma leedahay shirkadan sabayga soo gelinaysa misdaafiya ma leedahay oo hooshan hore uu soo qabtay oo guuleystay sabayga ama baaritaankeeda ama warbixinta fatrada ay soo qoreen adduunyada ma ka gaday oo ma ku guuleystay shirkadan wadamadey ka soo shaqeysay ay survey ka soo socotay marka isla loo dhigo waxa lagu fikiraa marka in qawaaniinta adduunka adiga marka dawladana ma leedahay shirkad khibradaas leh ee shirkadan khubara adiga la gurgurtami karta in shirkadan waxa ay sameynayso la fahmayso macnaha uu ka dhigan yahay waxa la qodayo muxuu yahay yaa ka qodaya how much capability ee shirkadan muxuu yahay possibility ee miisaaniyadeeda maxay tahay ee gaashaysan tahay maaliyan ma haystaa bari waxaan ku aamini karno si aan u siino contract ka inay survey noqon markii taa laga yimaado survey ga lagu guuleysto oo wax walba la soo qoro waxa koow aad ka fikiraysaa waxay tahay ilaahay uu ku roon yahay in la sameeyo horta warshado sifeyn petrola lan petrolka markii la soo saaro waa crude marna soo crude aad iibinaysa marna soo siis socdo oo la safeeyay iibinaysa hadii aadan lahayn sifeyn petrol adu petrol qodo si aagi bilaabaysa adu aan lahayn meesha aad ku safan lahayd hatta hadii aad soo iibsanaysid anaga Soomaali waa soo iibsan jirnaa Soomaa laakiin waa lahayn jisiir ku daali warshada sifeynta petrolka oo Iraq bisan ninkii uga og warshada sifeynta petrolka aan lahayn warshada sifeynta petrolka shaqadeedu waxay ahayd waxaan keenay jirnay petrol crude Iraq iyo Libya meelahan laga keeno marka Soomaaliya lagu safeynayo si loo geeyo xarumaha shidaalka ma fahmaysan
يفهميشان آه مركا حدي أعلن لهين سيفين بترول بترول نما خلنا كرتيد ما نسوي إيبسن كرتيد أسوي كرود لأن كرود هو كره خيسين هاي مركا لغوص وصفية مركا لغوص وصفية وتب الجبار العكس مركا نبت أنا هاي استوعيتا وسيفين سيفين ملين شركة السوق مبى ولا سوى شيني دتك جوبل كلها إلا خذاي ورجلين ما هاستان ما حي كفا إذا يان ما حينا ك إن كوخ سارة يان ريجا هل كريجا واحد جوا بليون يسدح بقوله مليون هل كريج اللي هي قضاي بترول مركب بترول كسر ساريس تيستا وحيقبها هم تاعي أتليست حسن واسك هذا لهذا أتليست شرفي درس بسد إن المحوها سيفنت طبعاً سنة قبها هم تاعي أرنتاس طبعاً سنة معها بترول أنا خلا وسوق عندها سوق كاليفورنيا أوه شمالية بترول أنا خلا